موسى بيحي عبدي او لو دورتي مدحوينها شناد اي سومالي لان ايا وحا او كهالي درين كيسا كو آدن قوشا وغسوه يتي دورشدا سومالي لان مدحوينها شناد اي مان تلو دورتي سومالي لان موسى بيحي عبدي او كد بمركي متيجة دلقو لواقي ورباهين تلحد لي ايا قول تاريخي اكو تلمامي دورشدي كقبسون تاي صدحية طبانكي بشاني سومالي لان تاسيو آني غارين ودامادة دوني دلغة عقون سنيهي إسلام مرخاسين سومالي لان كردقالها بادان مدحوين موسى بيحي عبدي وحاو بغادييي مشرحين تحسبية دا معارد كاح اي اوعيد ايا وداني او شاقي اني موتيين بسايل سياسة داد ايا واي عرق نمو مانتا واحي كمي تاهي معلماء تاريخي سومالي لان سومالي لاد مانتا تلاوه هرومر اي قادي لنا السياسة دا نبتقرية دا Soomaaliland oo dhamaantood waxay ku guuleystay hawl culus oo aanay dalalka la ixtiraafsan yahay ee naga dhaqaale badan badankoodu aanay gaarin taana awood aanu leenahay hordhka dhareey kumayna gaarin ilaahay mahadiyo ku gaaray kalmadda ilaahay cid kale inoo abaal sheegi kartaa ma jirto kala daayiraa in siiyay kolka koobaad waxaan ugu mahadnaqaya shacabiga Soomaaliland meel ay joogaanba mar labaadka waxaan ugu mahadnaqaya xisbiyada qaranka saddexda xisbi kulmiye ya wadani yow oo dhamaan taageerayaashooda iyo madaxdooduba si la xajicala leh wadaninimo leh nabad gelyo leh mustaqbal dhowrid leh ay u tartameen oo ay hawlgaleen waxa kale oo mahadnaqaya guddiga doorashooyinka qaranka oo culays weyn ku dhacay iyaga iyo shaqaalahooda iyagana way u mahadnaqaynaa hawl aan qiyaas karin baa ku dhacay iyo barashar baa ah iyagana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Soomaaliland oo runtii inoo suurtageliyay dal jira xuduudaha daafaca gudiisa kala nabad gala tartanka inta la galana iyaga oo naftooda horayaala oo xaasaskoodii carruurtooda aan danayn ee ta qaranka koorisiya iyagana ugu mahadnaqaynaa waxaan u mahadnaqaynaa saaxiibada Soomaaliland ee caalamiga ah ee dawladda leh ee leh haddii la urur leh dhammaantood taageerada ay nasiyeen ee aqoon leh ee waana leh ee dhaqaale lehna waynu ugu mahadnaqaynaa ugu dambeyntii waxaynu u mahadnaqaynaa baaxada warbaahinta Soomaaliland saxaafadda oo intii ururaha socday iyo intii ka dambeysayba mar walba dhinaca qarannimada iyo danta guud ka ilaalinayay oo la hawlgala shacabiga warar sugan iyo qarannimo ilaalinayayna waa mahadnaqaynaa waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa labada xisbi ucod iyo wadan oo laba xisbi oo muddo kara madaxdooda iyo taageerayaashoodu ay yihiin gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiga kulmiye oo ah xisbigii isoo sharaxay gudihiisa ila hawlgalay guusha dhaliyay maanta waxaan leeyahay xisbi gaari ma guuleysan saddexda xisbi oo guuleysteen Soomaaliland baa guuleystay maanta ma nihin annaga iyo idinka waxaanu nahay innaga oo Soomaaliland wax kastoo Soomaaliland ka tirsato qardo fog baraad buu yimaadaa qoyskaas khilaafa aabbe iyo inaan hooyo iyo inaan laba baa amshir wada leh xisbiga danta inta laga qaran ka hadlayo waxaan xaqiiqsanahay xisbi walba iyo hoggaamiyashooda Faisal iyo murashax ku xigeenkiisa iyo Cabdiraxmaan iyo ku xigeenkiisa inay u tartamayeen Soomaaliland sidan ay tahay ka wanaagsanaat waxaan ku dhawaadanahay ahayd in waliba war anaa ku hawshaasan hayaa tayda horo loogu maraya walaaltirmeed dal isma lagu tirtamay xumaan iyo xisb umada kala culaysiyo midna uma inaan galin saxaafaduna saas dhex raaxay ku tahay maanta aan tii baynu hayna waa qasab kubadda yar aragteen hadii qolal laga badiyo qolal laga badiyo way yar qabmiyoota waa binaad waa wax inoo abuuray hadii xisb wax diidan yahay waa doonaynaa walaaltinimadiisa Soomaaliland aan tood horo maalmayso haddaanu kala tirsanaa cadawgeena badanaya walaalkeen kii wax tirsanayaba baaq nabadeed gacan walaaltinimo iyo waxaynu seen u dhamaysan jirnaa u dhamaysano ayaynu u baaqaynaa oo ugu diyaar garoobaynaa waxaan ku soo koobayaa Soomaaliland maanta intay wada leedahay ee heshiiska ku tahay ayaa ka badan wax isku seegi karto Soomaaliland waxay leedahay cadaw qura oo dhammaanteen inala wada cadawa Soomaaliland waxay horumari kartaa marka aanu soo maadinno aniga oo maanta ummaddu karaamaysay oo cod ku badaysay maaha inaan kaliya guuleystay waxa ila guuleystay
مرشحي وطني يكيو عدبا لبدا بو وحان كا قوسنيا سي كلامه له او وطني ما ان انا نسور ما ادنو دلك او ماامولو قدرينتوده يي ميسانكوده لا سيو وحان كسو كوبيا اون اوو دمبيسينيا دلكينو هورمركيسا يا waxay noo balan midnimadiisa dhexdeena kubada wada ciyaaro xaragana inaagtay garoonka markana ka baxna walaalo kubadana wada ciyaaro meel ay tahay nin kasto wax tirsanaaya urur kasto wax tirsanaaya qof koox xisbi waxay tirsanayaan waxan diyaar u ahay inaan la dhameeyo walaaltinimo waa la ilaahdo martii de gacan qabow oo walaaltinimo u fidiyo isdhageysano wax leexi gar yeeshaan la siiyo وليبا وحي عليسا أنا وأنقاضه وايو أنا لي كلامي أنا لي يقول لي هاي إنا وحي هذي عدو كتير سري إنا نقل كتير سري يحسبي كل بيا حنا صار صار ديارنا هاي أقول دمنت وحنا ما هذا غيام الحوينا تبرين سؤال الذي حكومة ديسا أو ما أنت هالك هيرشونة إن سو جارسي نبت قريو يا عليسا كإن تالك قاعدة وحنكو ومس قال كي بقول دم بيا وحنا تعسو درينا تذكرين جاكر إن تاي مظهر هذه دي واجد ويتو oo runtii nasu raahid inay cid inaga dhimato kuwii dhaaw amana ilaahay caafimaad degdegaasiyo waxaan ku ducaysanaa su'aalaha oo mida madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa sugaya hawla culus oo baaxad leh taas oo ay ka mid tahay dhaqaale burbur iyo sixir barar baahsan oo muddo ragaadiyay Soomaaliland Xasan Maalidar Television ka RTN magaalada Hargeysa